shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa magaalada Galkacyo waxay ku daafurtay wajiga labaad ee adeega mandhaafaan kaas oo hoos u dhigay dhaqaalaha macaamiisha uga baxa kaarka hadalka iyo internetka. Subeyr Habiil ayaa warkan ino soo diray. Shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland ayaa maanta waxay daafurtay wajiga labaad ee adeega mandhaafaan. Bannigan way ka soo qaybgaleen bulsho kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaana ujeedada iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay adeeggan sharaxaad ka bixiyay Maxamed Dhuubane oo ah madaxa ganacsiga shirkadda Somtel. Annagoo markay caalamka isku dhiirranayna oo la tartamayna waxaanu macmiil idiin keenay mandhaafaan tuu oo isugu jira in la bilaabay adeegga casriga ah ee 3G sidaa la ajligeed waxaa loogu daray barnaamijkaas 3G-ga xirmooyin qofku uu isagu awooddiisa karaankiisa iyo meesha ay dhigto ama jeebkiisa uu si uu u xisaabtamo yaa waxaa loo sameeyey barnaamij la yidhaahdo kobciye waana tiknoolojiyadii ama meeshii ugu dambeysay ee shirkadaha adduunka ee shirkadaha waaweyn ee telecommunication ay ku tallaabsadaan iyadoo uu qofku moobilkiisa kaga shubanay isaguna maamulanay xogdoon aroor kasta ama xilli kasta oo war cusub uu adduunka ka jiro ama Soomaaliya ka jiro yuu soo gaaray barnaamijka kaabe macmiilku wuxuu ku shubanayaa $5 bishii oo dhan wuxuu ku hadlayaa Puntland gudaheeda si bilaash ah. Waxaa jira sidoo kale barnaamijka Kaafi waa barnaamij loogu talagalay dadka ganacsatada ah iyo dadka ku xiran gobollada Soomaaliya inteeda kale marka laga reebo Puntland ku xiran oo jooga Puntland yaa barnaamijka loogu talagalay $10 bay ku shubanayaan bishii oo dhan waxay kula hadlayaan Soomaaliya oo dhan si furan. Qaar ka mid ah macaamiisha ayaa soo dhaweeyay guud ahaan shirkadda iyo adeegyada cusub ee u keentay bulshada reer Puntland. maareeyaha shirkadda Somtel Puntland Maxamed Muuse ayaa isaguna waxa uu hadal kooban u jeediyay kasoo qaybgalayaasha iyo guud ahaan shacabka. Adeegyo badan baa meesha kulli laga sheegay. Shirkaduna waa shirkad hadda dhawaan soo gashay suuqa oo horumar bay sii samaynaysaa. Laakiin inaga reer Puntland ahaan marka la yiraahdo laba arrimood baan ka faa'iideynaa insha Allah. Shirkadda inaanu yeelanay saamigeen oo aynu sheekeynay mas'uuliyadeedi qaadanayna $600 oo hadda ka faa'iideystaa jira. Waxaan mar labaad ka mahadcelinaynaa sidii wanaagsanayd ee aad xirfadooda soo qabsheen, sidii wanaagsanayd ee aad talooyinka iyo warbixinaha noo siiseen. Anaguna insha Allah waan shaqaynaa waana dadaali doonaa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Intaasi kadib waxaa bandhiga soo xiray gudoomiye ku xigeenka maamulka gobolka Mudug. Runtii Somtel waxaan leeyahay xilli loo baahan yahay bay timid xilli yacni dadku meesha aad ku bixinayso marka meesha kugu jiibsan ee kugu raqiisan dee qofku inuu aado waxa ka hor istaaga aniga ma garan karo. Runtii waxaan leeyahay marka hal abuurkiinnu halkaasaa ka sii socdo